مدحوين موسى بيحي عبدي وحا وريغتن مدحوينه او مغاعبيسه wax ka bedelay ku sameeyay qaar ka mid ah mas'uuliyadda xukuumadisa kuwaas oo badan barasaabada gobolada wareegta kasoo baxday qasriga madaxtooyada ayaa lagu yiri waxaan go'aamin maxamed cilmi axmed laga bilaabo taariikhda maanta oo hadda wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland inaan gudoomiyaha gobolka awdal maxamed axmed cali laga bilaabo taariikhda maanta uu bedelo una ahaado gudoomiyaha gobolka marood jeex ee jamhuuriyadda Soomaaliland in xasan daahir xadi abraar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka awdal ee jamhuuriyadda Soomaaliland in bashiir sheekh cumar good laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka dalalka Mareykanka iyo Kanada oo fadhiya jamhuuriyadda Soomaaliland intaasi ayaa lagu soo gabagabeeyay digriintada oo maanta soo saaray Muuse Biixi Cabdi.